warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dawladda dadka deegaankii Al Shabaab oo galinkii dambe ee maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Wabxo gobolka Galgaduud. Si gaar ah dagaalka ayaa uga dhacay deegaan u dhexeeya Wabxiil Eel Gorof halkaas oo ciidamada dawladda ay weerar ku qaadeen. Ciidamada dawladda ayaa kaabiga ku haya deegaanka Wabxo oo Al Shabaab hadda ay ku sugan yihiin, waxaana la sheegay gudaha magaaladaasi ay tahay mid miinaysan oo aysan fududayn in la galo. Wabxo ah magaalo muhiim ah ayaa ku taala koonfurta gobolka Galgaduud, waxayna xuduud la leedahay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana saldhigga Al Shabaab ay ka difaacaan degmada Ceel Buur oo ku dhawaad 15 sano ay gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha ku magacaaban degmada Ceel Buur, Nuur Foole, oo la hadlay Shabeelle, ayaa guulo ka sheegtay dagaaladaasi, waxaana sheegay inay soo bandhigi doonaan meydadka dagaalamayaasha Al Shabaab oo ay dagaalka ku dileen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada dawladda kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay tuulooyinka ku dhow deegaanka Wabxo. Howlgallada ka socda waa howlgalladii xoreynta ee gobolada dhexe ee ninka la yiraahdo meesha tan hadda la isku fara saarayna waa meesha la yiraahdo Wabxo ee duleedku waxa ay hadda ka hadlayaan. Dagaalku waa socday ilaa shalay gabagabadii maaratay abaarakoobyo tobanki saac ilaa sagaalki saac dagaal faraha loogu gudtay socday oo ay cadawgu ku jabeen. عرجينا يعني ستبدأ برا إذا حبض بطولة لو سوق الدنيا رجينا ولا تكوّته وقرف فيه وحاول حيسوي يحكي له بتري سجرة وبرتبع بارك تحكي له بتري بيقول يسوي مجال الورش ما يعني قاعدني ويرك في صعوبة إلا شيء يضر ربك في صعوبة إذا الدولة يكون دقيقة هذا جوّت عبيها شيء واحد شيء يلا عبيها كل شيء وكهرناه تدخل حبوب يعني إلا ثورة عن صادقنا وعلى الرئيس كان واقف بديه وعاد على الخيال دفاع يقود بديه والحي يقود دفاع عيان ولا ورين وقت على ورين والحي الدفاع يقود بديه ورا أبكى ما ننجلين والحياة والحي قلين ما يوصلنا عن ننجلين لكن الجليتان كده سبوا إنه الحلا جاري وبكار لا يفيقوا وصحيح لكن ما عن مجالا بيجي نقلنا معه أنا واحد قال مجالا اللي بدي ذكرني ما أنا نجري كذا مجال إلا عدوا ما أنا نجري ولد ما ندور إني نقول إلا باريس وقصلي ما ينسل أي باريس قصلي ها تربنا جاء وحنوش يقول بأننا هنا مرور بضيع فرميش نصح عن كل ولا جليني هل كعبد قلبت الدفاع أقول إن أنا قلت هو ميلا وضد مريض سياس أوجين نداب عن وضد مريض وحنا نقول بك قاصلي إن النار هم كجيوس أنا قلت من الدفاع يلا أبغى أي سنتين كم ماري سنة وحوى مجال وين أو كطالة برجع على كوفرت الجديد الحديث الله هيران يوم مرة شبه الله ده. إذا مدى الدولة أي عاود رقية كوضع أنت أود حيث دقموين كعلبوري قرعيل هالكاس وقروب ديك لدون إيجاريان ما دام الشعب لو قبرتي إني سوق قادم ورر رجال عليسة دينعك للدولة الصومالية وركسو سارتي هالجلد يقدم بكدعي دجان هذا هوست دجان كوابحو. qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yiri sidatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka saaxiibada caalamka ayaa howlgal wada jira oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud. waxay ku dileen in ka badan 50 ka tirsan Al Shabaab. howlgalka oo ahaa mid aad loo qorsheeyay ayaa lagu burburiyay saldhigyada Al Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceel Gorof, waxaana ciidanka qaranka dadka deegaanka ay soo arooriyeen 31 ka mid ah midadka Al Shabaab. ma jiro ila ka madax banaan dawladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale maamulka degmada Ceel Buur ee ku aadan sheegashada qasaaraha Al Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Cabdi Satar Xajaali TV-ga Shabeelle.